assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteenaga mudan meel kastoo aad joogtaan. ku soo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan barnaamijkan gaarka. waxaan maaragtay fikiray in aan idiin soo sameeyo markii aan arkay qaar ka mid a dadka soomaaliyeed ee ku xiran dunida ciyaaraha tube oo su-aalo dhowr igu weydiiyey. higuain markii uu yimid kadib, bal siduu noqon doonaa? miyuunu jixi doonaa mise ama guulaysan doonaa mise wuxuu la mid ahaan doonaa weeraryahanadii hore ee soo maray kooxda kubadda cagta ee chelsea? dabcan sidaad ogtihiin, chelsea waxaanu ka sheekayn doonaa chelsea mushkiladda haysata maxay tahay, xaaladeedu waa sidee. dabcan weeraryahano kasta oo ay la timaado gaar ahaan weerarka, tan iyo drogba maxaa loo waayay weeraryahan kale oo qiimo badan oo sida drogba oo kale u guulaysta? tan kale weeraryahanada nambarka sagaalaad u xirta dabcan maxaa u sababay inta badan ay u fashilmaan? waa sabab kale oo aanu ka sheekayn doono iyadana. runtii sanadkan bilowgiisii markii horyaalka uu bilowday, dabcan dadka badankiis markii ay bilowdeen horyaalka waxay tilmaamayeen waxaa layslahaa intuusan bilaabanin in adiga kubadda cagta chelsea ay noqon doonto mid xil ciyaareedka meelaha ugu hooseeya ama kaalmaha afraad ilaa iyo shanaad ay tegi doonto. dabcan laakiin bilowgiisii tababaraha kooxda kubadda cagta ee sarri waxa uu isagu u muujiyey in fikirkaasi ay qaldanaayeen dadka. wuxuu sameeyey kooxdu wuxuu durbaba fahamsiiyey islamarkaana uu ka dhaadhiciyey shaxda iyo afkaarta uu ku ciyaaro, taasoo keentay markaa in uu saamaxday in kooxda kubadda cagta ee chelsea ay la timaado qaab ciyaareed qurux badan, falsafad ah kubad haysashada, weerarka iyo xidigaha. dabcan kooxdu waa sax xidigo cusub oo kusoo kordhiyey qaar ka mid a xidigihii booskiidu waa uu ka waday. innagoo ka sheekayn doona mushkiladaha hadda haysta iyo dabcan iyo xidigahaasi la keenay iyo xidigaha kale. dabcan Napoli wuxuu kala yimid xidiga caanka ee Jorginho, wuxuu yidhi booskii Kante dabcan ayaa waxaan gelinayaa Jorginho, Jorginhona booskiisi waxaa la geliyey Kante. dabcan kooxda kubadda cagta ee chelsea falsafadeedu waa ay horumartay, waxay noqotay koox weerartanta, koox goolal badan dhalinaysa, koox caalamka u muujisa inay tahay kooxaha laga cabsado, dabcan koox durbaba looga baqay horyaalka u tartami karta. waxa ay kooxdu isku dayday bilowgii xil ciyaareedka in kooxdu meelo wanaagsan ay tiigsato. muddo yar kadib kooxda kubadda cagta ee chelsea waxay noqotay ilaa iyo kalabarka xil ciyaareedka markii lasoo gaaray waxaa timid in kulan walba kooxdu ay noqoto si tartiib tartiiba gadaal ay ugu noqonayso, in kooxdu ay dib u dhacayso, in kooxdu ay hoos u socoto mar walba. mashaakilkaasi dhowrka ah waxaa yimid, waa la isweydiiyey bal maxaa sababay, ilaa iyo heer ay gaarto in tababaraha iyo ciyaaryahanadiisa ay isku dhacaan oo dabcan Hazard tababaraha inuu warbaahinta horteeda soo istaago, dabcan tababare meel istaaga ee warbaahinta horteeda xidigihiisa ka canaanta oo xidiga ka dhaleeceeya waa Mourinho. ma jiri ma lahayo tababarayaasha kale inta badan ma sameeyaan ilaa iyo Mourinho mahayna. Mourinho marka kadib Sarri macnaha booskii Mourinho ayuu galay oo Hazard habeen dhexda inta u tagay warbaahinta ayuu ka yiri Hazard malaha, waa waqti daqiiqad kasta oo gool waa u dhalin karaa, wax walba waa u samayn karaa, laakiin malaha sifo hogaamiyenimo. dabcan mushkiladaasi marka kooxda kubadda cagta ee chelsea waxay ka mid tahay marka in kooxdu wax badan oo mashaakil ay imaanayso. dabcan taa waxay keentay waqti ay mushkilada haddana waxay timid waqti la sheegayo xidiga caanka ee Hazard uu isaguna inuu kooxda ka tegayo. kooxdu haatan waxay ku jirtaa jawi aan qurux badnayn. markasta bilowga xil ciyaareedka siday ku bilaabatay iyo hadda farqi weyn baa u dhexeeya kooxdu. kooxdu waxay ahayd meel wanaagsan mid taagan, dabcan tartiib tartiib ayay usoo degatay, haatanna waxay maraysaa meel aan qurux badnayn, sababtoo ah kooxdu waxaad arkaysaa kulamadii siday u dhalin kar siday goolasha u dhalin jirtay iyo sidii dabcan ahayd hoos bay u socotaa, wax badan oo mashaakil ayaa jira. aanu isweydiina marka mashaakilka kooxda kubadda cagta maxaa u sababa. marka ugu horeysa mashaakilo dhowr ayaan ka sheekayn doonaa oo sabab u noqday bandhigga liita ee beryihii ugu dambeeyey chelsea ay la timid. dabcan kooxda kubadda cagta ee chelsea waxay la timid shax cusub, waa sax xidigo cusub ayaa la keenay. marka ugu horeysa Sarri shaxdiisa uu inta badan isticmaalo waa shax cad ama qaawan oo cid kasta ay ka sheekayn karto ama ay fahmi karto. sababo ku aadan waxaa isticmaashay ama tababaruhu uu isticmaalayaa shax ah, kaba soo qaad shax 4-3-3 oo kubadda haysashada ah, weerarkeeda iyo kubadda maamulkeeda. intaas markaad samaysid kooxdu waxay samaynaysaa in ay iyadu isku daydo in
ay kubaddu xiddigaha marka ay gadaal laga soo bilaabo, isla markaana tiirka koowaad waxaa la yiri in xiddig gadaal uu kasoo bilaabo falsafadiisa. David Lewis oo isagu kayd ku jiri jiray tababarihii hore ayaa wuxuu keenay inuu isagu gadaal uu kusoo laabto shaxda. Sababtana waxay ahayd in uu isagu bilaabo kubadda, isla markaana kubadaha tooska markii lasoo qaado kubadda in uu jeeruu madax ku dejiyo maadaama uu dheer yahay isagu, waana sababta kale jeeruu isagu inta badan usoo safi jiray. Jeeruu marka isagu kubadda madaxa ku dejiyo in Hazard uu ka faa'iidaysto, maadaama Hazard xidig masaaxooyinka cariiriga uu ku faa'iidi karo isla markaana uu ku dhalin karo. Muddo yar kadib jeeruu waa ay dhaawacantay. Jeeruu markuu dhaawacmay waxay keentay kooxda kubadda cagta ee dabcan kooxda kubadda cagta ee Real afwan Chelsea in ay kooxdu dhibtooto. Mashaakilka kooxda kubadda cagta Chelsea haleelay waxay ahayd dhaawaciisii kadib inuu la yimaado shax ah, shax 4-3-3 oo ah shax aan toos ahayn ama weerar aan toos lahayn. Taasi marka weeraryahanka Hazard afka hore ahaa joogo, laakiin waraaq ahaan ayay tahay, laakiin waxay tahay xidig aan toos ma aha oo afka hore dilinta ganaaxa weeraryahan kuma lahaanayso. Waxa uu isticmaalayaa Willian oo garaba iyo weliba xidig kale Pedro oo garaba. Taa marka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay keentay in Hazard shaqadii laga rabay ay labalaabanto, sababtoo ah marka uusan ku jirin xidiga diilinta ganaaxa waxaa khasaaraya kubadihii laadadka ah ee meesha ka imaanayay Azpilicueta iyo weliba xidigii geesaha kale ay ka keenayeen. Dabcan waay mashaakilkeedu waay yaraanaysa oo gudaha diilinta cidna kuguma jirto. Okay, Hazard waxaad ka rabtaa marka inuu kubadda gudaha cadaadis isaga saaro, inuu kubadda isaga soo doonto gadaal usoo noqdo, kubadda uu sii jiito, uu goolku u dhaliyo. Intaasoo shaqo marka isku qabto xidiga, dabcan maxay noqonaysaa marka tayadiisii wuxuu isticmaalayaa awood dheeraada, xidigii hoos buu u dhacayaa, wax badan oo mashaakil ayaa ka imaanaya. Mushkiladda halkaasi markay timid, kooxda kubadda cagta ee koox kasta waxay noqotay marka shaxdaas inay aqrin karto tababar kasta oo ka hor yimaada inuu aqrin karo, sababtoo ah 4-3-3 ayaa isticmaashay. Afka hore waxaa ku jooga weeraryahan aan toos ahayn, Hazard ayaa ku ciyaaray, William iyo Pedro gadaal ayay ku joogaan. Dabcan kubadda gadaal qofka ugu horeeya difaaca weerarka soo bilaabay waa goolhayaha kubadda, kadibna David Luiz afka hore ilaa iyo kubadda uu soo gaaray. Waxay noqotay kooxda kubadda cagta ee Chelsea mid isaga marka cid kasta shaxdeed ay aqrin karto. Mushkiladda marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea markii halkaas ay kasii socotay, kooxdu waxay isku dayday marka in qaar ka mid ah xidigaheedu oo sii xumaaday, sababtoo ah qad ka dhex mashaakil ba'an baa ka jira. Weerarkii Morata aad buu u liitaa, waa sababtii kale ee maaragtay xataa ay keentay shaxdan in loo aado. Shaxdii waa lagu guuleysan waaye, difaaci waad aragteen oo xaalkoodu difaacyada gaar ahaan xidigaha Azpilicueta isagu booskiisa lambarka labaad oo looga baahnaa laadad badan inuu keeno, isla markaana tayadiisa hoos bay u dhacday. Dabcan kooxdu waxay noqotay marka mid ay wareerta, midba wixii laga rabay keeni weysa. Intaas markii ay kooxda kubadda cagta ay keentay qadka dhexe in ay mashaakilka qadka dhexe ugu weyn ka dhacayaan ku sheegaa mushkiladda kale oo ka mid ah mushkiladooyinka ugu weynaa, kubadda qadka dhexe kubad joojiyaha waa xidiga ugu muhiimsan ee kooxda ku jira, sababtoo ah fiiri maalinta uusan u wanaagsanayn kasoo qaad Barcelona oo kale, Busquets maalinta uusan ahayn xidiga ugu fiican ee ahayn, dabcan shabaqeeda maxaa ahaa goolalka ma jabnaanayso, Messi muhiim inuu yahay dadkama taagna kasoo qaad, laakiin xidigan kubadda joojin lahaa maalintiisa hadiisan ahayn gool kasta dhaliso waa lagaa dhalinaya. Casemiro hadiisu Real maalinta u fiicneen dabcan Bale ama Benzema hayso macna waa sameynayso. Sidaa daraadeed Jorginho iyo Kante booskii laga waday Jorginho la keenay. Jorginho iyo Kante yaa qiimo badan oo booskaasi ku qiimo badan oo ciyaara. Faransa haddii uusan ninkan joogi lahayn, Jorginho dabcan way adkaan lahayd inay ku qaadaan shaxdaas, waayo door weyn buu ku lahaa kulamo badan oo in ay Faransa ay finalka gaaraan isla markaana koobka ay qaadaan. Laakiin mashaakilka marka tababaruhu ma uusan ka fikirin. Tababaruhu marka ninkan yaqaano wuxuu ka doortay isagoo sheegaba waxa ku fiican buu yiri Kante waxay noqotay marka inta badan booskaasi ma uusan ciyaari jirin, in uu sidii la rabay uga soo bixi waayey, inuu isagu booskaasi wareego, in uu isagu wixii la rabay uusan ka sameyn waayey. Alcumuum, kubaddu wax walba mashaakilku waa usii siyaaday. Kooxda kubadda cagta Chelsea xaalkeedu wuxuu noqday mid jahawareerkeedu iska sii socdo. Guud ahaan waxay noqotay kooxdu mid walwalka iyo problemka sii zaaidisa. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Chelsea shaxadeedu haddii la rabay inay toosto waa in Kante booskiisa loo celiyaa, Jorginhona
طبعا اما باركلي اللي استعماله جورج كانتي باركلي يوكوفيتش انا استعمله اما جورجينيو هورجي واي جورجينيو قد كده يعني كبدا بدن واحد اركيسا او تيده كانتي مالا جورجينيو مركه لا فيري كانتي نبوس كاسي كوما فينا او وعن نقطه ماتش مت كوجا ورسيا مشكله ده مركه واحده كبدا تجلس قيب كم ايتها انا سو نقن هيغوين هيغوين waxa loo xiray nambarka 9aad oo mushkiladda weerarka sida looga baxo nambarka 9aad ayaa loo xiray nambarka 9aad waxa soo maray xidiga waaweyn oo ay ka mid yihiin dabcan Riedelmi oo Falcao Fernando Torres oo isagu aad taqaanin nin Liverpool oo waqtiyada ugu qiim badnaa ku qaatay 100 milyan ugu wareegay Chelsea dabcan hadana tayadiisa ilaa hadda bandhig wanaagsan oo hadda ku qoray nambarkaas ma jiro Morati ugu dambeeyay nambarka 9aad wuxuu ka doortay 29 inuu qaato oo sanadkii kood wuxuu ku keenay waay sidoo kale xidiga badan soo maray nambarkan oo Riedelmi oo Falcao uu ka mid yahay iyo dabcan Torres kaanu sheegnay iyo kuwa kale iyo kuwa kale hadda markaanu sheegnay marka dhamaan intaas markii ay ku guuleysan waayeen hadda marka waxay dooratay kooxda kubad cagta Higuain ayaa la keenay Higuain su'aashii suudiinta mudan waxay tahay muxuu ka bedeli doonaa kooxda kubad cagta ee Chelsea nambarkan miyuu noqon doonaa mid isagu mushkilad haysta ka qaado waayo nambarkan ma aha nambar u fiican marka la eego kooxda kubadda cagta ee Chelsea gaar ahaan weerarka soo mara dhan ma jiro ilaa iyo hadda weerar Chelsea soo maray oo ilaa iyo waqtigii Didier Drogba uu isagu dabcan wuxuu qabtay ilaa hadda ma jiro taa marka waa mashaakil kooxda kubadda cagta ee Chelsea haysta gudahan xitaa Torres oo aad taqaanan Liverpool wuxuu ku qabtay waa aragteen goolashii uu dhalin jiray sidii looga baqi jiray dabcan cajiibka ahaa kulamo badan hadda ma jiro yani Torres markii Chelsea wax la sheegi karo ilaa hadda ma jiro gudaha markaad fiirisid mushkiladda Real Chelsea haysata waxay tahay in wax badan ay ka qabato in Kanti Boskis la xaliyo isla markaana loo daayo mushaakilka la xaliyo oo qad ka dhahay iyo tababaraha oo aad moodid inuu san lahayn tacaamul amaba in uu la tacaamulo weeriyahanada waaweyn xidigaaga weerarka marka aad dabcan halkaas aad ka taagan aad warbaahinta taagantahay aad wax ka sheegaysid fiiri Pogba iyo Mourinho waxa kala qabsaday Pogba maanta wuxuu soo bandhigay iyo tayada uu leeyahay iyo waxa uu dhalinayo iyo goolasha uu caawinayo Pogba farqi weyn baa u dhaxay laakiin maanta Pogbahaasi marka xidig kasta warbaahinta wax uga sheegtid dabcan waxay noqonaysaa in xidigaagu uu kugu dhibaatoodo adigana aad ku dhibaato sababtoo ah adi marka aad xidigaaga wax badan u sameyn weyso waxay noqonaysaa kooxda kubadda cagta kooxda adi aad madax ka tahay in maamulkaagu ay ka ceyriyaan kooxda sababtoo ah iyagu maslaxa uguma jirto natiijada wanaagsan natiijada xun haddii natiijada ay wanaagsan tahay waa la sii joogaysaa laakiin haddii natiijada xun tahay cid kaa yeelaysaa ma jirto sababtoo ah cid kasta waxay u baahan tahay guul si ay guul u gaarto sidaa daradeed haddii saari uu sii joogo oo rabo inuu sii joogo waa inuu xaliyaa mashaakil kala dhexeeya xidigaha qaarkii oo ugu horreeya xidiga caanka Hazard iyo xidiga kale waayo warbaahinta waa haddii mushkiladu waxay noqonaysaa mid sii siyaada aad baad dhamaasatiin daawad aan intaa ku kulmi doono muuqaalkan dabcan waxaan idin leenaa fadlan subscribe saara sii share gareeyo mar walbana waxaan kaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantiin dunida ciyaaraha YouTube waxaan idin leenahay waxaan nahay wehelkiina waxaanu lahay garabkiina annaguna waxaanu nahay mar walba kuwa idinkaga mahad celinaya waayo man la yashkurna sala yashkurullah dabcan annagu waxaan mar walba kuwa idinkaga mahad celinaya si aad ugu xirantiin aad baad dhamaadsantiin salaamu alaykum.